Masjidka Maxamuud Cali Barrigeeye magaalada Ciirgaabo waxaa lagu soo gabagabeeyay tartanka Qur'aanka Kariimka ee gobolka sanad kaasi oo sanadkii 4 lagu qabtay halkaasi. Waxana tartanka Qur'aanka sanadkan uu helinayay dowro cilmiyeed lagu baranayay shan kitaab oo kala duwan. Ardayda tartankan ka soo qayb gashay oo ka kala yimi qaar ka mid ah degmooyinka gobolka sanad ayaa ku tartamayay 10ka jis, 20ka jis iyo 30ka jis ee kitaabka Qur'aanka Kariimka. Ugu horeyna waxa munaasabadaasi lagu bilaabay aayada Qur'aanka Kariimka. ويستنبئونك لحق هو قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين انت سيكد من أول حلقة سيكاد لي سليمان أحمد يوسف يا دكتور مصطفى أو موسى كنتي مسابقة الإتقان waa musaabaqada kaliya ee ka jirta gobolka Sanaa ee waxa weeye ardayda waxa weeye xigtisan kitaabka Ilaahay tabaaraka wa ta'aala ay waxa weeye ku tartamaan gobolada kale lafteeda musaabaqa waxa weeye la darajaa ay kuma jirto marka laga reebo caasimada mooyaane alxamdulillaah waxaan mahadle sanadka inay waxa weeye ka soo qayb galeen ceelaf weyn xingolool iyo waxa weeye ahrigaabo ee saddexdaa waxa weeye degmo ayaa waxa weeye sanadka waxa weeye isugu yimi oo waxa weeye ku tartamay kitaabka Ilaahay tabaaraka wa ta'aala. Ujeeddada koowaad ee waxa weeye loo aasaasay waxaa koobka ah inaynu helno jiil waxa weeye xigtisan kitaabka Ilaahay tabaaraka wa ta'aala. Qaybta labaad ee sanadka waxa weeye aan ku soo daray waxaa ka ahay inaynu dowro cilmiga u qabannay ardaydii waxa weeye masaajidka waxa weeye joogtay. Dowrada cilmiga ardayda waxaa lagu barayay shan kitaab, imtixaankii u fadhiistay 110 arday oo dhammaantood waxa weeye natiijo aad iyo aad u wanaagsan waxa weeye keenay. Aynuna waxa weeye 10 arday u sarraysa insha allahu tacaala aynu waxa weeye siin doono waxa weeye ciid aynu siin doono insha allahu tacaala. 180 tartanku inuu dhaqaalishka yimaado xagga dibadda oo aan xagga gudaha weli aad loogu hadalnayn insha allahu waxaan rajayn doonaa qolyaha gudaha insha allahu tacaala inay yeena dadaalaan oo ay ka qayb qaataan insha allah oo ilaahay baan ka rajaynaynaa. Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyay xubno isugu jira culimaadiin, waalidiin, ganacsato, qurbajoog iyo aqoonyahan kuwaas oo dhammaantood soo dhaweeyay tartanka Qur'aanka Kariimka ee Ciirgaabo lagu qabtay sanadkii 4. Kii ka qayb qaatay tartanka kitaabka Ilaahay iyo dhiirigelinta kitaabka Ilaahay. Dadkaasi horba lagu dhawaajiyo qurbajoog badan dalka ay ka joogto. Oo Allah subhanahu wa ta'ala ifka ku anfaco oo ajarka waa qofka muuminka waa loo qadima wax ka mid ah Allah subhanahu wa ta'ala ifka inuu ku siiyo ajarka iyo xasanaad ku siiyo ugu soo qadimo aakhirna uu ugu abaalgudo guddidana Ilaahay subhanahu wa ta'ala iyo qolada maamulka waxa weeyaan musaabaqada waxaan leenahay jazakumullahu khayran wa barakallahu fiikum Ilaahay subhanahu wa ta'ala haydin barakeeyo halkaana ka sii wada ayaan leenahay runtii anigu kelmad baan oranayaa kelmaddaas waxa weeye walaalayaal quraanku waa mas'uuliyad cadiima runtii mas'uuliyadaas ilaahay subxaanahu wa tacaala way nagala xisaabtamayaa talabaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay oo marka abaabulkeeda iyo maalgelinteeda iyo wax soo saarkeedaba gelisay ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa mahadal labaadna runtii waxa iska leh culimada isku hawshay inay xafladan yidhaahaan gobolka Sanaag ama ilaa iyo caasimada wixii ka sokeeya xaflad noocan ah xifdi noocan ah ama maaragtay dowro noocan ah kama jirto isku hawlay iyagana waanu ducaynaynaa waxaase iga warbixintii iga baxday in Ciirgaabo ceelaf weyn iyo xingalool ay ka soo qayb galeen Sheikh Saleeban waxaanu leenahay gobolka oo dhan hala gaarsiiyo ilaa xeeb yaa sanadka dambe insha allahu tacaala intaa in ka badan ha ka soo qayb gasho waayo waxa badanaysa fursadda ardayda wanaagsan ee la helayo marxuumkii masaajidkan quruxda badan hantigiisa laga dhisay isagana aynu u ducayno Xaji Maxamuud Cali la'aantii maanta hadda inaan masaajidka wanaagsan heleen aanay suurto gasheen in intaasoo arday ay fadhiisato. Maayirka magaalada Ciirgaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo geestiisa halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa dhiiri geliyay in la sii joogteeyo tartanka Qur'aanka Kariimka ee gobolka Sanaag.
حفرده كلاي نو كغيب قلا ونوع نوعا تنبيه سريسا في آخر من مجرته إلا يحويدين إن نتكين هالك يشويمي المسلمين تفا المؤمنين تفا دمان تنبا إلا ينودن بكذا كل دافو ومشان كحسنات كي نو قدرو مساقه دي أفراد ويهي هالك أكسي وضا إلا إيو إنتا ينو سورا كشو أما إنتا عمرك ينو gabagabadiina waxa halkaasii abaalmarino lagu gudoonsii ardaydii kalmaha hore ka gashay tartanka quraanka kariimka ee gobolka Sanaaga iyadoona ardaygii kaalinta koobaad ka galay sodonka jis la siiyay $1,500 halka ardaygii kaalinta labaad galay la siiyay $1,000 iyadoona ardaygii kaalinta saddexaad galay la siiyay $500 guud ahaan ardaydii kalmaha kala duwan gashay waxa loo qaybiyay ku dhawaa $7,000 Cabdiraxmaan Axmed Ilsir Star TV Ergabo